madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa furay shirka sanadlaha ah ee gudiyada horumarinta waxbarashada degmooyinka dalka. Shirkan oo ay qabatay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland xubno ka mid ah golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland, qaar ka mid ah maayarada dalka, gudoomiyeyaasha iyo gudiyada waxbarashada ee gobollada dalka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland, waxaanay ka hadleen ujeedada uu shirkani u leeyahay. Shirkan magaciisu yahay shirka guddida heer degmo ee waxbarashada. Waynu ku magacaabnay, laakiin dhammaantii waynu kala qayb galaynaa. Rayada iyo orahaana waynu ula simannahay. Shirkanu waa shir sanadla ah. Sanadkan sanadkiisii waxaynu ku qabannay magaalada Burco. Dee cid waliba rool bay lahayd, cid waliba mas-uuliyad bay lahayd. Anigana ku dhaho ciddii mas-uuliyaddeeda gabtay dee la tilmaamo, ciddii mas-uuliyaddeeda ka soo baxdayna abaalmarin la siiyo oo aynu bogaadino. Taas waa isla xisaabtan. Mudane madaxweyne, halkan waxaan u joognaa oo fadhiya dhammaan guddidii horumarinta waxbarashada ee guddiyada degmo doorashooyinka 23 degmo doorasho ee dalka u qorsheysan, guddiyada laga abaabulay ee lagaga shaqeynaya inay ka shaqeeyaan horumarinta waxbarashada muddada ay jireen. Waxaan runtii qabteen roof badan oo shaqo oo mas-uuliyadeed, waxaana ku aasaasayay xeerka waxbarashada ee xeer nambar 77 qodobkiisa 76-aad oo caddaynaya mas-uuliyadda iyo waajibaadka maamul-daadejinta ee loo baahan yahay in bulshadan ay gaadho isku filnaansho maamul oo ka soo bilaabma heer degmo, heer gobollo, heer qaran. Maayeerka Barbara Cabdishakuur Xasan Cidin iyo Doktor Adna Aadan Ismaaciil oo madashani ka hadlay ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ku ammaanay guulaha ay ka gaadhay dhaqaajinta iyo horumarinta waxbarashada dalka. Waa waajibaad dhammaanteena wada saaran. Cidda loo fakerayaa waa ilmihii adiga ku bedeli lahaa. Mas-uulka, qofka mas-uulka xilka haya, waxaa moodaa in badan mas-uuliyadda qof marka xil loo magacaabo mas-uul noqdo inuu isagu uun isku koobo mas-uuliyadda ama uu arko maalmahan dhowe uu gacanta ku hayo. Laakiin waynu u fakeraa sidii isagaba loogu fakeray inuu halkan soo gaadho maanta madaxdal ka noqdo, inuu kuwa dhabarka ku jiray iyo kuwa jooga inay noqdaan bulsho caafimaad qabta, aqoonna leh, horumarna gaarsiisa dalka. Waxaan nahay guddi la taliyayaala, guddi tabaruc ku shaqaynaysa oo qarankooda u shaqaynaysaanu nahay. Wixii ay nala noqoto ee aanu aragnaa muslimnimo toosin bay u baahan yihiin, yaanu silillaahi ah aanu ugala hadalno wasaaradda iyo ciddii hawsha u xil saaran. Ilaahayna la kaashanno in Ilaahay ubadkeennanaynu waxbarayno, aanay noqonin oo keliya inaynu cilmi barne ee aynu u raacino tarbiyaddii loo baahnana ina loo raaciyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu. Waxaan se doonayaa inaan iftiimiyo shirkani wuxuu ka mid yahay qorshihii wasaaradda waxbarashada ee sanadkan. Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa qorsheheedu ilaa inta wax laga bedelayo saddex himilo oo ah ta koowaad tahay fidinta waxbarashada, in dadka waxbaranaya la gaadhsiiyo waxbarashada oo laga hor qaado caqabadaha waxbarashada ka hortaagan. Ta ku xigtaana waxa weeye tayeynta waxbarashada oo kii Doktor Adna ay ka hadlaysay ee ay ahayd in waxbarashadeena la tayeeyo oo ardaygana la tayeeyo. Ka saddexaadna waxa weeye maamul wanaagga waxbarashada. Meel fiican baynu maraynaa, 2030 sano waynu soo wadnay horumarka. Weliba intii dowladda kulmiye madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiya ay xukunku ka haysay waxyaabaha decentralization-kaasi, sharcigan waxbarashada xitaanu ku dhaqmayna muddadaasaa la soo saaray, qorshaha waxbarashadan ku socona muddadaasaa la soo saaray. Ereyga muhiimka doonaya inaan aniga ilaahay aan doonaya arday waxa weeye shuruuc baynu dejinaa, nidaam baynu samaynaa. Waa inaynu halkan kala tagnaa
صدح أوتكم وغيران وأين يسلكرني وعندنا أين وحيل صارني برنامجك سياسة وبرشدة حكومة هذا ثلاثة هيسان يتيكو الرسالة حسب كل بيما وهي لها أساس قوي وحكم بدكو وأمرك وجه الرسالة إلا تيايو إنه ما مدرجين تلاوت درجينه وبرشدة إلى يهيب دبويك سبب تلوت درجينه يا وحوي إن أنا أرضي جاي معلم كأون لوكر تجيني إن أرضي جو ملك استوى وشوقه ما ملك الدولة دي ليه كتيرة هذي هير قوات هاي هي هذي هير دقمة هاي بقى إن آد يا آد قعنت الله وحيه قديم دقمة كأو حبرشة وين أوقاتن بين آد مجيوا النبوية وحبوا بعيد دقر حمو وحبوا بعيد دين لعام وحبوا بأيون على لي يتحن أديات بنهم بلين يصير حق هذا وزير كييج جودهن وزارة وحبر شذا مدح وينك حجيك جمهورية سومالان عبد الرحمن إسماعيل سيرعي وصير رسمي أفر الشركة صن الله أي وزارة وحبر شذا يسنس كسومالان كأمانة يددال كأي وجدشرتو هرمرنت أيو قارسين تأدي جدا وحبر شذا جودهن دلك لا بكو يافرتي أفرت ثمان كنا لجاسي kula kana kan looga taliyo gola wasiirada Soomaaliland looga in ay maanta wasaaradu wax barashadu oo wasiir ka hoggaaminaya toorno ayaguna halka ka sii amba qaadeen maamul dadjiti wasaaradu ee sigaar u sii martay u dhaadhiyey maamulkii wax barashada sida la sheegana ujeedada laga leeyahay maamul dadjitura وحويان إن دقمة والباء وحبرشة دي أساسية دقمة دي ده إنك وضع تشجع عشان هذا دول ما سنتين وحنا قد نبيده كتر داريا رمضة عشان لك رف هذا لو كرف أيدي استو وحا ما ت أدبر كل نقرسين تذكيني يعروتيني اسكو دقمة يك كل نقرسين هذا كرف أيدي استو وقت إيرالية شركة لا يكاد يشر خير قبل مرتين كصبحان كأنا مردلا